sidaa la idin sheegay waftigaa ballaadheen ee maanta noo yimi dalkana joogay ilaa shalay waxay baarlamaanka ugu yimaadeen maadaamaanu baarlamaan cusub nahay inay ogaadaan qorsha howleedka noo yaalla iyo sidii wada shaqaynta ee baarlamaanka EU iyo Ingiriisku la lahaa loo sii xoojiyo halkii looga sii wado marka qorshaha iyaga iyo waxa shanta sane noo soo socda aan u baahannahay ayuunbay ku saabsanayd iyo kolleyda siyaasadda waddanka siyaasadiisu halkumaanta marayo inay wax ku ogaadaan marka arrinkaas siyaasadda baarlamaan ahaan ama golowakiil ahaan roolkayagii intii aan naga qaabilsanaydna waanu ka wada hadalnay wixii horumar ah ee golaha u baahan yahay iyo wada shaqaynana taana waan ka wada hadalnay meel wanaagsanna waan isla dhignay insha allah waanan isku soo noqonnaa ku qaabilnay wafdi ka socday midiga yurub iyo wadamada xubnaha ka iyo sidoo kale ingiriiska waftigan oo runtii wax badan waxaan ka wada hadlaynaa ugu fara badnaa ugu ay ka mid ahaayeen wadamada ka socday horta waxay ka mid ahaayeen midiga yurub wakiiladooda waxaa ka mid ahaa danishka swedish finnish UK iyo norway waxaa kaloo la socday safiir ku-xigeenka jarmalka xubno ka socday wadamadaasi way ahaayeen waxaan ka wada hadlinay iskaashiga ay la leeyihiin baarlamaanka waxaan ka wada hadlinay arrimaha doorashooyinka iyo prioritieska u yaala baarlamaanka waxaan ka wada hadlinay iskaashiga naga dhexeeya annaga iyo wadamada midiga yurub xubnaha ka ah oo runtii imikaba aanu ka wada hadlayno taageero ay naga siin doonaan dhinacyada horumarinta shuruucda iyo siyaabaha kale aan isu kaashan doonno ma doonay wax badan oo detail saakin aan ka helaado kolley waxaan ka wada hadlaynay istaraatiijiyadda baarlamaanka ah ee shanta sano ee soo socota taasoo qorshaheedu socdo iyo sidaan isaga kaashan lahayd aad iyo aad baad mahadsantiin dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaitka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sigma gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacalladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.